waddanka iyo kaamirooyin rasmi ah oo lagu duubayo intay socoto fadlan taleefannada ha la joojiyo soo dhaqaaqaan oo dhinaca madaxweynaha u taagan yahay ay usoo socdaan waa mahadsan tihiin
وما زلت هي المدعونة الجمهورية بفدرال كصوماليا المدنى حسن شيخ محمود الوزيركا عيارها المدنى محمد بري يقدم لها قبل كبنادر مدنى بدالي هل كان وحا يكون قدون ويان أما أي يكون قدون سين ويان لليرة الصومالية الوجيهي حرفتها سراء يكون قدون ويستي قوش الصومالي الأسولين بلم سرطيدو إلى هالكرة غالية أولوغو خلقالي ذلك أصحيان الدين أبو عينا وحانا أبو الرئية ذلك هجيلها لسينا يوانقع تصولنا ومستيب تصوفوله علي عبد محمد وها قدونيها حليل كصومالية يا نور محمد امين و هاتشا هوكا غلطه صوماليه و تمويه الجويه وعنكلو يا عبد الله محمد حرسي او احمد حا وفدغا ان حريركا سوماليات كا قيب غلي ان غوشا لليرده سوماليات اي سو هي عبد الله محمد حرسي waxaan kala weerayaa abd xafiid maxamed abdi oo kamid ah ciyaartoyda soomaaliyeed ee xulka 17 jirada عبد الله احمد عثمان عبد الرحمن احمد عبد الله عبد الغادر علي محمد حسين أحمد محمد محمد عبد الغادر مصطفى عبد الله عبد الله عبد الله ما شاء الله
بكر الجيلاني أبوكر. عبد الله محمد عبد القادر. بدري حسين احمد. فهد يحيى سليم. مسعود علي عبدي. عبد الرحمن محمد داهر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سعيد محمد عبدي. حسين محمد علي. خالد أحمد حسن. أسامة عبد الناصر الحرسي. ياسين سليم. إدريس محمد بلاو. مبروك.
سعيد محمد حسين إدريس محمد بلال محمد محمد عبد الله أحمد عبد الله يا حبيب ومحسنتين انت اسعي وحاكولن ان هديه بلده ومدحوينها جمهورية دفتر على الصومالية وزيرك عيارها وقدوميها قبل كبنادري هل كان كبحينيين ان مدحوينها ايوحا وقدومي دورا كوبكا كدبنا وحا هل كان كجيدون دورا قطبت كوبان وكل هل دورا لما نمد الصومالية ان داونا يسا يددك هل كان جوغا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت رنتي ومالوين بريهان دقالهم كجرني دقالهم كجرني هلقنا الوجري أيضا هلقن ككمتا صومالي إني حرودو إني مقع بير يالتو إني ماشا أي حق أولا هذا أي باشا عالم كجر في الدنيا إنه كسر النقطة مركز استعكتو شقدا لأن يرد عن إسوا قبتين ومرع الصومالي يكسر قبتين ومرع قرن نماء يكسر قبتين وحيكمل تها سوعلين تها الصومالي اللي سوعلين هاي إنه يدبو استعكتو ماشي عالم كحق أقول هاي محن ربا إن المرع إيجا يا مرع ومد الصومالي مالك استو يكونوا ليهن إن أروج مهاد عليو dalin yaradan madaxdi hoggaaminaysey xiriirka kubada iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay ee si wada jir ah ee maxaskaashi ah uga soo shaqeeyay ee maanta meesha aan taaganahay hawsha soo gaarsiiyay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dalinyaro aad u daayar oo urdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyay maanta inteena waaweyn iyo inta ayaga ka daaweyn oo dhalinyarada ah oo dhan soo lagu malaha meeshaas inay hadana ka sii qaadaan meel ka sii weyn geeyaan waxa into kale iyo in dheeri ku daray oo sameeyay dhalinyarada maanta uu istaagtay in ay dalkan كفر فران مرق قعمها
argagixisada iyo nabadiidka iyo dulmilayaasha rabo ummadan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hooseyso. Dhallinyaradan meelay soo keenin dhallinyaradan meelay keeneen tartankii dadka soomaalida dhexdeeda ka dhexay inta kor u qaadeen ay waxay gaarsiiyeen heer qaaradeed inay la tartamaan adduunyada inteeda kale. Waxaan u baahannahay waa intaas dhexdeenna tartamada yaryarka xafiiltanka ay yaallo inaan intaan ka qaadno aan gaarsiino caalamka qaaradan joognaa berrina inaan caalamka gaano. Dhallinyaradan waa da'yar yihiin maanta, adigu waxaan rabaa dadkeenna maanta inta taagan maalin ma wada dhimanayn, waa nolo qaar ayaga ka mid a ilaahay idankiis oo magaca Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah, haddana maalin maalmaha ka mida koobka adduunka ayaga u tartamaya geeyey in la arki doono, in la arki doono ayaan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Lianna hadda ha juhdiga ay bixiyeen oo aan huba in wax badan ay u baahnaayeen oo kaabil ahaa ay ka maqnaayeen oo meeshaan ku soo gaaray dadaal shaqsiya iyo dadaal shaqsiyaad iyo dadaal dowladdooda oo tabar daran meeshaas gaarsiiyey berri ilaahay idankiis markii dowladdooduna soo tabar yeeraysato soo tabaraysato adduunyada Soomaaliyan ay dhibaatada maanta ay ku jirto ay ka soo kabato inay meeshaas meel ka sarraysa ee caalami ah ay geyn karaan boqolkiiba boqolaan ku kalsoonahay. Maalin maalmaha ka midan ilaahay idinkiis waan arki doonaa haddii alla yaraa oo aan dheerayn weliba. Dhallinyarada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada kale ee u soo istaagay in ay meel saaraan mushkiladda dalkaanay muddada dheer soo haysatay ee nimankan cadowga ay ku hayaan aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxa aad u gogol xaaraysaan oo aad dhiiggiinna u hurteen oo aad naftiinna u bixinaysaan oo aad u dhaawacmaysaan oo aad u dhimanaysaan ogow waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waay. Saddexda waxyaabood oo maanta qof kastoo Soomaali ah inay qalbigiisa ku qornaato hal hayskiisa ay ahaato waaye difaaca dalka, dadka iyo diinta. Intaasoo isku tagtay ayaan qaran ku nahay. Qaran ma jiro dal haddaadan lahayn, qaran ma jiro dad haddaadan lahayn, qaran ma jiro qiyam iyo wax ay aaminsan yihiin dadkaas, caqiide ay leeyihiin haddaana jirin ee xoolo duurka iska yaacayo kale ay ahaadaanna qaran ma noqonayno. Qaran waxaan ku nahay inaan dal leenahay Soomaaliya la yidhaahdo oo ay leeyihiin dadka Soomaalida ah. Qaran waxaan ku nahay inaan diin iyo caqiide aan leenahay, aan aaminsannahay oo aan ka simannahay oo Ilaahay weliba nagu galladaysto nagu nicmaysta dhammaanteen inaan muslimiin nahay. Raxmadda Ilaahay uuna siiya bal eega dalka aan degannahay, meesha uu ku yaalla wanaagga ay adduunyada ku leedahay bal eega nimcada iyo khayrka bar iyo beer iyo bad saddexdaba kulansaday bal eega. Sow inaan Ilaahay ku shukrino oon ku xamdina ma aha. Waxa intaasoo dhan cadowga ku ah ee diintii cadowga ku ah ee dadkii cadowga ku ah ee dalkii cadowga ku ahne sow inaan meel iska saarno ma aha. Yaa u wakiishay diinta inay wakiil ka yihiin? Wakiishay Al-Shabaab, yaa u wakiishay koox yar oo khawaarij ah in ay dadkan iyo dalkan iyo diintooda sida ay rabaan ay ka yeelaan, dadka ay bahdilaan ay dulleeyaan, si sharci daraa oo shareecada iyo diinta aan waafaqsanayn in ay dadka ula dhaqmaan.
آيات كي إلهي وسود الجو منزل كهاي فسيرات دودي يمشي إلى هايين إني أنت كل حيان عذر باص ويرى أي مسك عدود كجر أي كل حيان وكيلنا وجماعها ومضى وكيل وجماعها دل كان يدكي سو وكيل وما إلهينا وكيل وجماع إن إسكدي نان حق لنا ومضى الصوماليات حاربا إن مركل مركل كعلي وكعلي وأنن كعجز دون صوماليه أنت أنا إلى الدقة أهي وحان مرينا ما نتي دولة نوجد بيس صدر يلا بصر دولة عن لهن صدر يلا بصر كه سام واي واحد تاي أنت إلى هذا شوف واي أنت كذا هذا كان ديكتاتورية وحاسوتن مواصفات واي لكن دولة أهي وان ويني صدر يلا بصر كسوري كتي دلني يلا عن يهور تاعني ما أوجا ما جوجن ما نتاس iya maalmo badan oo ka dambeeyay oo dhib badan la soo maray ba ma ayan joogin laakin maalin ba maalina ka darnay dagaal sokeeye dad eero is dilay dad eero kala guuray dad eero ayagu maxan ku dhabaato isu geystay wax la yaqaan oo adduyadu ay nala wadaagto waa niman wixii naga dhaxay maxaa naga dhaxayo كو دين إسلامك بقول كيف بقول المسلم قف كاس من الشفرة والصومالي هديل يقول السلام عليكم أدور أقب الله بي وريا اسكورنا أدور أقب الله بي سلام أمي ذي سنة نمان كان نوصق رح قال لك الدين تي أمد دان انت هل كم مال أمد وحال لقيا با مالك الهدين نسوى ريري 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 بس مقالان إنان دهان ريري بالوحان وركو ذا مرة من إنان دهان وحيا ببادان وكال إنان دين ماشي أن لديني كرن أو أن كم ذي سنة oo halka batan oo hadii la riixo aan wada daarmayno ama wada dameyno waa diinta islaamka waa meeshaas ay naga soo galeen 15 sano ay nagu qaadatay inaan fahamno waxa meesha noogu jiraahi inay masiibo yihiin oo magaca diinta wato diin inaanay ahayn dad inaanay ahayn bahalla ay yihiin arxan laawayaal ay yihiin dadka yacni كون كون يبقل بقل يكمنا أدلايو إن يهين هذانا آيات كإلهي منزل كأدريشناي اسمك جلان اسمك جلان أفرج طبعا كأكتوبر ومعنده ولا حسين صامر لوحد دعي هي آيات قرآن إنه قفصي دريشدو اسمك جلان مال إسلامك جلان دتك سوى دتك نساني وأنا رسول جوجين شن يطبعا سنين على جوجان haddii aan marka 15kii sano sidaan u dhaqmi jirnay sidaan u fikiri jirnay sidaan uga cabsi jirnay sidaan maxaa ku raa ugu qaldami jirnay sidaan maxaa hadaan aan ku sugnaano 15 sano iyo 15 sano kalaan ku sugnaanayna ilaa ay naga cirib tiraan marxaladii aan ku sugnaa jirnay waa diidnay inaan ku sugnaano sidaan u dhaqmi jirnayna waa diidnay si ka duwan aan u dhaqmeynaa marxaladii aan ku jirnayna waa ka imaanaynaa sidii aan u dhaqmi jirnay si ka duwan aan u dhaqmeynaa wixii aan heli jirnay wax ka duwan si aan u helno 15kii sano la soo dhaafay waxaan helaynaa hebel aaway waa la dilay maxaa loo dilay doorasho ka qayb galay hebel aaway waa la dilay maxaa loo dilay masaajidka uu maalin ka hadlay hebel aaway waa la dilay maxaa loo dilay asaas yeelaa liyay warku kuma sugnaa karno meeshaas waa diidnay wax ka duwanaa la nimiday wax ka duwan oo la nimido ugu horeeya waa inaan dhacna maya waxaad wadiin waa khalad raalli ahaada baxa taga joojiya annaga ayaga marka maxaan isku haysanaa waa laga yaabaa in badan oo ka mid a soomaalinimada naga dhexayso waa laga yaabaa in badan oo ka mid a inay xoogaa yaroo maxaan ku dhahdaahay duruufo yar ay meesha u galeen oo laakiin diintii ay weli ay muxuu ahay ay dareemaa ay leeyihiin ay ayaga dhan waxaysan yihiin soomaalinimada waa naga dhexaysaa islaamnimadu waa naga dhexaysaa laakiin maxay nooga dhexaysaa sida ay tahay nooga dhexaysaa diinta tan saxda aan naga dhexaysoon wada leenahay soomaalinimadana midda saxda ah oo soomaaliga soomaaliga kale walaalkiis inuu yahay dalkan iyo dadkan iyo waxaan uu la leeyahay ninka qirsan ee aqbalsan ninkaasaa soomaalinimada naga dhexaysaa
بلك يجنيك دون يو هذا كوي برجع هست على الألفية ولا قادي كوي ذلك إن الدونا يسوي دون يوان نقلنا عدو عن صومالي أهين ودي بدك كي يمدي وسود دولي وذلك إنه قاتل ربه يوأها كوانو محاتهين ذلك لما ليدي ردو قادي سين كواس برجع سوا قرنين ذلا إلى هاين ذلك إن أنا قاتان ويقدر صداني ربه وركوانو أنت إنه قاضي سانو نو قدان هل كان إني نقباب إيان guriyeen diinteena dhaxde dadkan masajideen inaan ugu dhaxbaab iyaan waaye niman hadda dalki inta naga qaato meel kale la dagayo oo dhul kale iyo dawlad kale iyo meel kale ku darsanaya ma waa diidnay sidaan taas horeba u diidnay waa diidnay wixii xun oo dhan waa diideena shabaab waa xun yihiin fikirkoodu waa xun yahay lama aqbali karo bina aadamnimo islaamnimada iska dhaafa bina aadamnimadu ka soo horjeeda dadka dunida qoonka ilaahayo dhan ay cadaw leeyeen cadawna u yihiin annaga soomaaliyaanahay dalkan soomaaliya la yiraahaan leenahay waa diidnay wixii hore ku noolaa jirna waa diidnay sidii hore u nooleen waa diidnay nolol fiican cizzi iyo karaamo xaqiiqo toosan inaan ku noolaanaan rabnaa ma rabno inaan ku noolaano dulinimo dabba waa ka nimiday dhalinyarada geesiyaasha ah mar kale waxaan leeyahay geesiyaalaa tihiin kuwa maanta dagaalku ugu istaagay shabaab waxba kama duwanaydiin guulaad soo hoyseen magaca soomaaliyaad kor u qaadeen calankaasaad kor u qaadeen wiilasha maanta dhulka qarfaha ee baadiyaha ku cararaya ee dagaalamayaana ujeedadooda waa calankaa inuu kor ahaado kelmadda ilaahayna ay kor ahaato oo aan dulmi iyo been laga sheegin waayo aad iyo aadaa u mahadsantihiin waad guulaysteen guulaysta waxa noo dhimanna waa dhammaystiraynaa dadka soomaaliyeed waa ku celinaa mar kale u diyaar garooba ogaada si aan u guulaysanno oo wixii aan ku nooleyn iyo sida aan u nooleyn aan uga baxno wax cusub waa inaan la nimaadaa maalmaha usbuucyada bilaha sannadaha soo socdaahi mar kasta wax cusubaad arki doontaan go'aanno cusubaad arki doontaan dhaqan cusuboon hore u jiri jirunaad arki doontaan dadka soomaaliyeed danta soomaaliyaana loo gaarin go'aanadaasi dulmi looma gaarin qof in lagu dulmiyo looma gaarin qolo gaara in lagu dulmiyo looma gaarin maslaxadda caamka ee soomaaliya loo gaaray waana daba taagnaanaynaa annagaa mas-uuliyadda noo dhiibateen waxaan xaq idinkugu leenahay inaad go'aanadeenna aqbashaan annaguna waa idin wax hawsan ayaan idin go'aaminaynaa ilaahay idinkiisa ilaahay ayaan tala saaranaynaa awooddeennaan tala saaranaynaa ilaahay idinkiisa waana guulaysanaynaa aad iyo aadaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sintihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo madaxda kale ee la joogtaba waxa ay sawir oo guud ay la galayaan ciyaartooda iyo xiriirka iyo tababarahooda ka hor inta aysan sawirkaas la gelinin waxaan halkan uga mahadnaqaynaa A2Z Sports House oo ah shirkad soomaaliyeed oo taageerta xiriirka soomaaliyeed iyo xulka 17 jirada ah ee guusha soomaaliya usoo hoyay waxaana u yeerayaa wakiilkooda Ibraahim Ciise haduu ibraahim ciise ka fog yahay boriumka waa mahadsan yahay ha